war degdeg ah daawad yaal ku soo dhawaada calansida media yaa halkaa naga daawanaysa waa calansida media fadlan subscribe saaru ku beelku furo duqayn xooggan oo iminka lagu burburiyey ciidamada al-shabaab halkaasi oo lasoo sheegayay khasaare xooggan iyo saraakiil uu sarsaraysa halkaasi lagu dilay sidoo kale abu xudaifa oo ah amiirkii gaashaandhigga ayaa laleeyahay halkaasi waa lagu dilay halka xuseen fiida uu laleeyahay asigana gandaal xooggan ayaa ku dhacay weerarkii ugu cuslaa abid oo loo geystay ururka al-shabaab ayaa iminka soo baxay daawadayaal waa iminkadan ayaan ila hadlaya ayaa ka soo baxay wararkii ugu dambeeyey xuseen fiido iyo gacmay oo dhaawac iyo gadaadiid ay qabsadeen shabaab oo duqayn xooggan lagu burburiyey hase yeeshee weerarkaasi ayaa laleeyahay midkii ugu adkaa abid waaye wararka ka imaanaya degmada bu'aale ayaa sheegaya in weerar cirka ah lagu dilay saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaasina goobta mariya hase yeeshee duqayntan oo ahe dronka loo yaqaano ay maraykanka leeyihiin ayaa dhulka lala geliyey gebi ahaanba gadaadiidkii ay wateen duqeynta ayaa ka dhacday xarunta tababar ama aqoon kororsi lagu siinayo xubno sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac xooggan oo soo gaaray saraakiishii iyo dagaalyahanadii halkaasi la socday ama gawaadidii la socday hase yeeshee gaadiidka halkaasi ay wateen ayaa waxaa leeyahay gaadiid ay horey ugu dhaceen ciidamada amisom iyo etoobiya kenya iyo soomaaliya ayaa la rabay inay weeraro culculus ay ku geystaan hase yeeshee halkaasi ayaa gebi ahaanba dhulka lagu aasay mas-uuliinta ka tirsan al-shabaab oo ku sugnaa goobaha la weerarka waxaa ka mid ah sheekh xuseen fiilow oo ahaan jiray guddoomihii al-shabaab ee jubbooyinka waxaana lasoo sheegayaa inuu dhaawac xooggan soo gaaray halka qaar ay sheegayaan dadka qaar inuu halkaas ku geeriyooday sidoo kale wararka ayaa sheegaya inuu weerarkaasi ku geeriyooday daahir gacamay oo ahaa hogaamiyihii al-shabaab ee jubbooyinka halka warar kale ay sheegayaan in uusan geeriyoonin balse uu qabo dhaawac culus oo soo gaaray isla markaasina gebi ahaanba jirkiisii aad u burburay maadaama gantaalka lagu dhuftay halkaasi oo ahaa gantaal aad u xooggan meeshuu ku dhacana dhulka uu ku aasayo dhinaca kale warar kale kasoo dhacaya deegaanka uu u dhexeeya degmada jilib iyo deegaanka xaramka ayaa la sheegaya in lagu burburiyey tobaneeyo gaari oo al-shabaab horey ugu qabsadeen dagaalo ay la galeen ciidamada kenya kuwa etoobiya iyo ciidamada dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee ay rabeen inay halkaasi inay ku weeraraan xarumaha dowladda ay meelaha ku leeyihiin hase yeeshee gebi ahaanba gawaaridaas ayaa dhulka lagu aasay ayaa laleeyahay gawaarida ayaa la sheegay in al-shabaab ay qorsheynayeen inay weeraro argagixiso ay ku adeegsadaan iyadoo iska dhigaya nabad ilaalinta soomaaliya ama ciidamada militariga dalka soomaaliya maadaama horey ay gawaaridaas u lahayn ciidamada aan hore usoo sheegnay hase yeeshee arrintaasi ayaa laga hortagay ayaa la leeyahay dhinaca kale gawaarida ayaa la sheegay inay al-shabaab qorsheynayeen inay halkaasi gebi ahaanba burbur ay ku geystaan wararka jubbooyinka ka imaanaya ayaa sidoo kale sheegaya in duqeynta ka dhacday jubbooyinka uu ku dhintay aadan geedi oo loo yaqaano abu xudaifa oo ahaa amiirka guud ee gaashaandhigga al-shabaab oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay oo la joogtay gaadiidka marka la burburinayay sida ay xaqiijiyeen saraakiisha soomaaliya hase yeeshee amiirkan oo ahaa amiirkii ugu weynaay gaashaandhigga oo ah ciidamada tababarka ama ciidamada guud ee al-shabaab uu madax u ahaa hase yeeshee ayaa aad loo doodoonayay maadaama iminka janis lagu helay ayaa waxaa leeyahay gawaaridii la burburiyey ayuu la socday halka la sheegay inuu gebi ahaanba asigana dhulka ku aasmay maadaama gawaarida la burburiyey lagu soo riday gandaaladii ugu cuslaa abid oo adeegsadaan ciidamada droneska ee maraykanka ee marka lasoo gaa magaca loo yaqaana africasom ayaa loo yaqaanaa daawadayaal halkaa naga daawanaysaan waa calansida media wararkaasi wixii kusoo kordha dib ayaa ka daawan doontaan hase yeeshee ciidamada ahlu sunna oo ka baxay gebi ahaan qaybaha ka mid ah ee dhuusamareed iyo sheikh shaakir oo la hareeyey ayaa la leeyahay xaaladda ayaa ku xun ururka ahlu sunna waljamaaca maadaama maanta iyo shalay laga kala qabsaday gurceel iyo matabaan ayaa la leeyahay meesha ugu xooganeed ama u xooganaayeen oo ahaa dhuusamareeb inay gebi ahaanba isaga baxeen maanta hase yeeshee ciidamada dowladda sumaan soomaaliya ayaa isku ballaariyay halkaas xaaladda sheekh shaakir ayay ku xun tahay maadaama uu dowladda gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen xaaladda magaalada dhuusamareeb ayaa kacsan saaka kadib markii ama duhuradan ama kadib markii maanta ahlu sunna ay ka baxeen xarunta maamulka magaaladaasi dhuusamareeb ciidamada dowladda ayaa kadib la wareegay xarunta degmada dhuusmareeb sida wararku ay sheegayaan hase yeeshee gebi ahaanba halkaasi waa lagala wareegay hase yeeshee hal meel oo keliya ayuu ku sugan yahay madaxa ugu sareeya ahlu sunna xarunta degmada dhuusmareeb ayaa aheyd saldhigga ugu weyn ee ahlu sunna ay magaalada ka joogaan madaxa xukuumadda galmudug sheekh shaakir oo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan xarunta inji ee magaalada dhuusamareeb waxaana la sheegayaa in xaruntaasi ay tahay goobta keliya ee ahlu sunna ay ka joogaan dhuusamareeb islamarkaasina iminka la leeyahay waa lagu hareereeyey siyaasiyiin badan ayaa maanta ka hadlay sidoo kale waxaa ka hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur maanta waxaa ka hadlay xildhibaan mahad salaad guddoomiyihii hore ee madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin ayaa iminka ka hadlay xaaladda dhuusamareeb iyo gebi ahaanba xaaladda ahlu sunna
madax xukuumadda Sheikh Shaakir ayaa iminka meeshaas ku sugan la leeyahay. Ciidamada guudida 21 ayaa gabi ahaanba ku hareereeyey, waxaana la filayaa mar haddii inji laga qabsado Ahlu Sunna way u dhammaatay. Arrintan ayaa kasoo aadaysa xilli ciidamada dowladda 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la wareegeen degmooyinka Matabaan iyo Gurceel oo ay muddo dheer maamulayeen kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca, oo hadda u muuqata inay siyaasad iyo military ahaan si fashilmayaan, hase yeeshee gabi ahaanba lasoo afjarayo. halkaan naga daawanaysaan waa calaasida media, fadlan subscribe saar oo gambeelka fur oo daawararka ugu dambeeya. hase yeeshee waxaan isha ku haynaa duqeynta ee Al-Shabaab lagu hubiyey ayaa la leeyahay warar kale ayaa kasoo kordhi kara. hase yeeshee weli ma aysan ka hadlin ciidamada Al-Shabaab oo ah inta badan markii waxyeelo la gaarsiiyey inta badan kama hadlaan, laakiin markii ay wax gaarsiiyaan ayay ka hadlaan. hase yeeshee wararkaasi indhaha ayaan ku haydoonaa daawadayaal, calaansida member ka mid ahaw, calaansida team ka mid ahaw, si aad u daawado wararkii ugu dambeeyey iyo xasuuqa Al-Shabaab loo geysanayo. dhinaca kale, fursadaha Al-Shabaab ugu jira qabsashada dowladda ee Matabaan iyo Gurceel, hase yeeshee Qabiir ayaa ka hadlaya inay meeshaasi fursad u tahay Al-Shabaab. dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay waxa ay Ahlu Sunna ka qabsatay degmooyinka Matabaan, Hiiraan iyo Gurceel galmudug, arrintan oo khasaare nafeed ay ka dhalatay. maxaa ka dhalan kara su'aalaha ah ayaa waxaa la hordhigay agaasimaha maxadka Hiiraal Xuseen Sheikh Maxamuud, isaga oo sheegay in tallaabadani dowladda ay dhaawac u geysan doonto hanaanka dhismaha maamulka galmudug ee loo wada dhan yahay. maamulka dhismaya ee galmudug ma noqon doono mid ay ku wada jiraan saamilayda oo dhan, mana heli doonto sharciyadda haddii aan Ahlu Sunna qayb ka noqon, ayuu intaasi raaciyey. waxaa kale uu qabaa agaasimi Xuseen, Al-Shabaab ayaa naf ku soo laaban doonta oo qatar imaan doonta, isaga oo ka hadlay waxa uu yiri Ahlu Sunna waa kooxda keliya ee iska dhicisa Al-Shabaab la'aantoodna waxay Al-Shabaab gaari lahaayeen ilaa iyo waqooyiga Bari Berbera iyo Hargeysa, isaga oo ku dooday in Al-Shabaab ay heli doonaan fursad aanayn abidkood ku riyoon, waxa badanaa iska bedeli doonaan qorshihii la dagaalanka argagixisada, ayuu yiri. ugu dambeyntii, agaasime Hiiraal Xuseen Sheikh ayaa sheegay in ujeedka dowladda ay ka leedahay qabsashada magaalooyinka Ahlu Sunna uu yahay qorshaha la xiriira dowladda ee kadibna marka ay soo laabtaan ciidamada halkaasi loo abaabulay istaagtana lacagta xiriirta doorashada ay Ahlu Sunna heli doonaan waxa rabto dib u soo laabasho doonto, ayuu yiri awoodiisa. hase yeeshee dhinaca kale, qodobka xiga ayaan daawadayaal daawanaysaan waa calaansida media. dowladda federaalka Soomaaliya oo bishan joojisay shaqaale dhowr ah mushaarkoodii, sababta ayaa laga yaaban yahay. xog ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaysa in bishan mushaar laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha 5 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga, shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta iyo kuwo kale ay si ku meel gaar ah la hakiyay mushaarkoodii la siin jiray shaqaalaha u shaqeeya, waxaana maalmo ka hor la bixiyey mushaarka shaqaalaha kale ee dowladda. hase yeeshee kuwani ayaa la leeyahay musuqmaasuq xooggan ayaa ka jiro. wasiirka maaliyadda, xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in wasaaradaha aan mushaarkooda bishan la siinin ilaa iyo inta laga soo amrayo mar kale. xogta la helay ayaa sheegaysa in wasaaradda mushaarka laga joojiyo lagu tuhmayo inuu ka jiro musuqmaasuq xooggan, islamarkaasna rag dibadaha iska jira ay lacag iska qaataan. waxaa sidoo kale xogtu sheegaysaa in 10 qof oo aan dalka ku sugnayn iyo kuwa aan shaqaynin ay bil walba si joogto ah u qaataan mushaarka, waana sababta keenta in laga hakiyo mushaarka ay xaqa u leeyihiin shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaraddaasi. xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowr jeer in ay la dagaalamayso musuqmaasuqa, waxaana muddadaasi lagu guuleystay in liiska shaqaalaha laga saaro 100 qof oo maqan, bil walbana ay u soo dhici jirtay mushaarkooda iyo sidoo kale magacyo been abuur ah islamarkaasina lagu qaadan jiray. hase yeeshee arrintaasi ayaa iminka la leeyahay waa la hakiyey. dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray iminka magaalada Baraawe ee meeshaas oo ah caasimadda Koonfur Galbeed, hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe. wafdigan Lafta Gareen ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Baraawe ku soo dhaweeyey maamulka degmada qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u tagay Baraawe sidii ay u xariga ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha Baraawe oo muddooyinkii u dambeeyay oo dhismaha ka socday.
Barawa waa meel istaraatiiji ah isla markaasina xeeb magaalo xeebeed ah oo aadna u qurux badan ayaa waxa ay tahay iminka in la leeyahay caasimadda koonfur galbeed hase yeeshee magaaladaasi ayaa iminka loo sameynayaa gigid diyaaradaha oo casri ah madaxweynaha koonfur galbeed ayaa u tagay Barawa sidii uu xariga ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha Barawa muddooyinka u dambeeyay dhisme ka socda hase yeeshee oo iminku sugan yahay gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed Cabdiqaadir Shariif Shiikuna maye wasiirka degada iyo gaadiidka badda koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweyne lafta gareen ku weheliya hase yeeshee halkaasi ayay u tageen inay xariga ka soo jaraan oo ay halkaasi ka dhigaan si casri ah halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo daawo warka ugu dambeeya hase yeeshee qodobba kale xasaasi ayaa soo socdo daawadayaal calansida member ka mid noqo si aad u daawatid wararkii ugu dambeeyey